بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي واحد كل حجنا عشرين تحانا هاي أساس كمبتركة ما توحان قادلنا جارة الباب محال الله محاس اللي يقانا سدوك ليتو ما توحان قادلنا سدو فولدر لوغا لبع مقع الآن أنا قو استعمالينو موس إيكيبور لبضبا أوكي إن وهرن جارة الباب محال الله محاس اللي استعمالها جارة الباب محال الله is a useful utility in Windows. وهي مهمة تهاي ويندوز إن لو استعماله أما كمبيوتر إن لو استعماله which allow you هي تاسو كو أغاني سو to easily find the samples إن السيفود وهي شو على مضو you use in everyone is at كو استعمال شو إري وريبا وحال الله هاي تارت الماب وهي مهمة تهاي ويندوز وهي كو أغاني سا إن السيفود وهي شو على مضو فربضان يا أتكو استعمالك أرتو إري وريبا أبهانته إن جارت المبكة على مدها وحاكم إذا على مدى جوكسيقة إن هكتك إن على مشألك على من دولارك على مدى عجائب وحيواصل إن هكم إذا بركة جارت المبكة على مدى فربضنا كل إحجره ووليبا لوقا ذاك لدوانا لوقا ذاربت على مدى أكاقاد النساء على مدى جارت المبكة كل إحجره بدن كودة كيبوت كميالان سيد رجدة بركة أباطة على مدارس أما كيوتك أكويسو جارات المبكة وكاكتا سيد دكومتك أد أقشت مكان أو ماشا أباهنت إلا دكومتك أكاكتو أد مركة على مدى أد أقادتو بركة حالة you can use جارات المب وحضو اسمالك تا to insert special characters into the document إلا على مدى قاسة إلا دكومتك أد أصوغشتو أما على مدى أباهنت هاي أقوني أو كيوتك أن أولين أنا أتكسب بحص جات المبكة كدبنا دكتي قال أنا أتكسبته وحاجة أكسبه كبيستو دكتي قال أنا بست أكسر حتى ما كبيش أو بعده. These characters include حكومين الله advanced mathematical operators على وضع حسابات يكون جيران specific notion على وضع specific current samples على وضع دولار يكون جيران سو كيتو جارات المب characters from other languages على وضع كيتو اللغة كيتو يكون جيران you can insert special characters into the documents. Documents ده لو حصل كشكر تاع الله. Special جارات بس حصل كشكر تاع. أما جارات الماب حصل كشكر تاع. على وضعها جارات الماب كل حد يحصل كشكر تاع الله. أذكر استعماله جارات الماب. ممكن جارات الماب وحياة كل حد يروح على مضض فربضن. كوا صبرك ما كأبهاته. أتكسو كوبيسنس كدمنا. ماشاء أبهانت بس تأكله هني صبرك. مركا. أرجع وراي وحن قادنا قاب كل فرو. And ways to access. جارت الماب إن ودوس ودوك الله فرع قادرنا برات كده ممكن تقولينه وهر ما حلا استارت بطل ودوس وهر إذا كفرايو أنا قو استارت منو بتجايو تن إت أن إن استارت منو أنا قو تجايو حلا مرة استارت بطل all apps accessories كده بحق دلو فرع جارت الماب استارت بطل all apps accessories جارت الماب ودوس وهر يسواه وكم ودوس وهر برات كده أرنو وهر ما حلا مرة استارت بطل وهكتجا all apps وهكسي تقدرنا إن accessories هو صعنا accessories واتنا كدل لفو كدب انتو حيالو شارك ترمع كدل لفو مركا اوكي مكرا اوكسو عليو وحان ما دونا start button وحان كتك دونا all apps وحان كسي تيك دونا windows accessories اكسي تيك دونا كدبنا وحان كدل لفو دونا شارك ترمع اوكي ودد كوات الو تقو اوكي إير وضد لبعض إلوتكو ويتو وضد لبعض حلي access it by searching أنا أقول هذينا وهذينا وحنا ما دونا إن search ما كعمله إير وحنا قري دونا جارك ترمى أوكي كده ترمى سي إدلي هذا خرو ويسو بحذاء كده كده لفوا أوكي ما كوضد لبعض أبسو عليه أما search ما أما إسات بطن كده لف مركز كده بنا حقول إسا جارك ترمى كده بنا وأكون دول فريسة مكس وده استحاد أوفر كامركا إن حيتها أيضاً وحرمت دنا وبن إتران كوماندي إتران كوماندي أمريكا عم كفر دنا وحلايا ويندوز بلاس آر كده روح نقول دنا شار ماب بس شار ترى ماب إيه C H A R أكسو جابنا شار ماب كده روح حاليا دنا إنتر أوكي مركا أفيري مركا وحلايا ويندوز بلاس آر إتران أرتوا رن واي رن كم اللي هراء سوق هذا عشرة نكديري وكبيحي عشرة ذهور كجرا
marka waxaan qori doonaa waxaan dhihi doonaa windows plus r windows aqbalaha kadib waxaan leeyahay r okay markale aan ku celiyo waxaan leeyahay windows plus r kadib inta waxaan qori doonaa char map waan soo gaabiyay kadib waxaan dhihi doonaa enter waxaan dhihi doonaa okay qaabkaasaa sameyn doonaa inaan dhaho windows plus r kadibna inaan qoro char map kadibna inaan dhaho okay qaabkaasna waa usoo bixi karaa ayadana okay okay wadooyinku way farbadan yihiin laakiin intaanan ku ekeeyey okay marka aan aragno marka qaabka loo isaa aragno wadooyinka loo furo waa aragnay qaabka loo isticmaalo calaamadaha loo gashto waxaasoona arkaa marka okay ugu horeyn waxaan imaan doonaa charitar mapka imaan doonaa ama intaan qori doonaa waxaan leeyahay char map kadibna waa ku dul ufanaa okay ugu horeyn inta sharxaad aan ka bixiyo inta waa fonti fartii waaye calaamadahan fartaa rabtaa ka dhiganaysaa hadda intadaa furo fartaanaa ka dhigi karaa calaamadaha waa isbedelaa marka fartaasi raacayaan intaa imaana fartaanaa ka dhigi karaa intaa imaan karaa fartaanaa ka dhigi karaa intaa imaan karaa fartaanaa ka dhigi karaa fartaana baa ka dhigi karaa marka okay sidoo kaleeto calaamada intay yeelaan middaa rabaan dooran karaa waxaan kaloo samayn karaa qaybta hoose ayadana hadi jag hadii aan ka qaado qaybta hoose mala jag haddaan saarana intau itaala okay inta jarator setka waa ka qaadi karaa unicode haddaan dhigi karaa windows carabigaa dhigi karaa haddaan rabo okay si aan wixii carab carabi waxyaaba la xiriir aan u helo haddaan rabo waxaan dhigi karaa click aan dhigi karaa haddaan rabo okay qaabka rabo aniga waa unicode okay group by group group haddaan u baahanaa inaan u helno hadda all waaye waxaan dhigi karaa groupka ugu horeeyo waa qaad u qaadi karaa haddii aan u baahnayn groupkan ku xigaan qaadan karaa haddii aan u baahnayn groupkan kusii xigaan qaadan karaa haddii aan u baahnayn traditional aan qaadi karaa kanaan qaadan karaa isagana haddiina waxaan dhigi karaa all ayagoona wada baahanahay intaba aniga waa intana waxaa ka bedelaysaa farta adeega ka bedelin doontaa markaas farta adiga aan rabtaa ka bedelaysaa meesha aadana okay okay farta xagga ka bedela marka okay sidoo kaleeto markaa u baahanahay inaan calaamadahan calaamadaha u baahanay inaan kubiyey markaa u baahanay calaamadaha way badan yihiin ilaa hoos ay tegaysaa ka bilaa ilaa hoos tag waxaana calaamada waaye marka fontigaan kaytaan bedelaa ayada waxaan ka dhigaa fartan times new roman aan ka dhiganaa oo kaleeto farta ah okay waa ka dhigtay hadda marka calaamadii intay yaalaan hoosda u socdo hoos waxay dhan calaamada waaye calaamada u baahan tahay inta waa kaleysaa marka calaamada inta ka weynaysa ma jirto marka calaamadaha way isku wada dhex jiraan intay ku wada yaala marka okay su-aalaha waxa u baahanahay calaamada u baahanay inaad dugmita soo gashto calaamadaan doorna marka okay su-aalaha waxa u baahanahay calaamadaanaan doorna okay marka loo maraa kaligsiya marka u baahanayn calaamada aan kubiyey loo maraa kaligsiina marka looma kalig aan siiyo qaybtaan isoo geliya marka qaybtaan isoo gasho waa kobiya marka waa directris to kobi jaratriska u baahanay inaan kobiyeysta waa marka kobi aan leeyahay kobi markii aan dhaho waxaan imaan doonaa dugmitigii kadibna waxaan u baahan oo kaleeto inta camal aan u baahanahay kadib waxaan leeyahay besti aan leeyahay marka oo calaamadii jaratriska iyada aadan xaggaa dhigta markaas inta itaala okay mid kale ubaha inaan inta soo gashto kadib waa dooranaa oo keliya markaan loo maraa kaligsiinaysaa kadibna waxaan leeyahay kobi aan leeyahay middaan u baahni middaan waa iska tiraa waxaan leeyahay kobi marka kadib waxaan imaanaa meesha anay u rabay inaan dhigto kadib waxaan leeyahay control v aan leeyahay besti aan leeyahay markaas mar keliya calaamadaha mida calaamada u baahan tahay waa doonaysaa besti aan leedahay tan camal u baahanaa dooro loo maraa kaligsiinaysaa okay kadibna waxaa leedahay kobi kadibna meeshaa rabtaa tegaysaa markaas inaa dhigato kadib waxaa leedahay control v ama waxaa leedahay besti ama inta besti ka dheh ama control v dheh ama shift start dheh intaba adiga marka waxaa rabtaa ismaala gataa okay marka keliya jaritar mapka calaamadaha waa kusku beersada keliya okay marka hamar aan kusoo celiyo waxaan imaan doonaa jaritar map ama waa qoraa kudul dhufo kadibna calaamadaa u baahanahay loo maraa kaligsiinaa kadibna waxaan leeyahay kobi
kadib waxaan tegaa meesha u baahanaa inaan ku koobiyeysto oo aan dhigto. Kadibna markaa meesha aan tago waxaan leeyahay besti ama control v ama raadka besti ama shift insert. Mar keliya daa tilmaamka calaamadaha waa laga soo koobiyeystaa, kadibna documentiga u baahantaa inaan calaamada aan dhigta amaanisa. Kadib waxaa leedahay besti intaas oo keliya waay calaamada soo koobiyeyso, calaamada loomaraa kaligsiinaysaa daba kaligsii koobi dheh waxaa imaataa documentiga koobiyeynaysid. Kadib waxaa leedahay besti aa leedahay intaas keliya waa. Marka jaara tilmaamka calaamada waa kasoo koobiyeysanaysaa adigoo loo mar calaamada kaligsiinaya, kadibna dhahaya koobi, kadibna meeshaa u baahantaha inaad ku koobiyeyso oo besti aa ku dhahaya tagaysaa. Kadib waxaa leedahay besti aa leedahay. Kadib marka jaara tilmaamka intaasaa loo isticmaalaa oo calaamadaha qaabkaasa marka koobi aa usoo dhahaysaa, qaabkaasana marka dhow besti u dhahaysaa meesha u baahantaha inaad dhigto. Okay, markaa mar cashka usoo laabano waxaan kaloo qaadanaynaa anagoo jaara tilmaamka isticmaalayno inaan folder magaca la-aan aan ka dhigno. Marka okay, how to make file or folder without name, file and folder sidee looga dhigaa magaca la-aan. Okay, sidee magaca la-aan looga dhigaa file ama folder. Okay, ugu horreyn wadada ugu horeyso, if you right click the folder, haddii folder right click aa ku dul dhahdo, kadibna aad rinam aa dhahdo oo si magaca ugu bedesho reem aa dhahdo, kadibna enter only spaces, kadibna spaces aa geliso, the operating system will not accept it, operating systemka computerka makaa aqbali doono. To remove the name and display a blank name, si magaca remove aa u dhahdo meesha magacana aad uga dhigto blank name folder magaca la-aan ah oo magaca la-aan aa uga dhigto. Meesha waxaa lagu dhahay wadada ugu horeyso wareen waxaa la dhahay haddii folder kraadka aa ku dul dhahdo, rinamna aa dhahdo si magaca ugu bedesho adigoo roo markaas folderka inaa magaca la-aan aa ka dhigto. Markii magaca aa ka tirto haddii space aa ismaasho oo space meesha aa ku qorto, kadibna aa dhahdo enter operating systemka computerka makaa aqbali doono, si magacaas rimof a u dhahdo folderkiina magaca la-aan udhigto. Spacekaas space buu ku noqonayo magaca la-aan oo folderkii magaca la-aan makaa aqbalaayo. Aan fiirina marka inta aan shaqadiisii guda gelin. Okay, ugu horreyn hadda ka magaca la-aan waaye magacaan ku qoraa. Okay, si folderkan magaca la-aan a uga dhigo waa dooranaa, waxaan ku dul leeyahay right click, kadib waxaan leeyahay rename dulufo, kadib waa tiraa. Markaa tiro waxaan qoraa spaces 1 2 3 4 xataa iska dheh, kadib waxaan leeyahay enter magaca aqbalaya, magaca hore ku qoraa usoo celinaa. Magaca la-aan saas miy igu noqonayso, haddii aan magaca ka tiro oo space aan qoro kadibna aan dhaho enter miy iga yeelaa magaca aqbalaya oo magaciisii hore le ahaana. Inuu magaca la-aan oo noqdo markaas ma laga yaabo. Markaa sidee folderka magaca la-aan aa wareegi karaa haddii uu diidayaba? Hore wuxuu ku leeyahay right click on a folder to rename, folderka u baahanta magaca inaad ka bedesho right click dul leh oo aad ka dhigto macnaha folder magaca la-aan ah. Kadib rename aad doonaysaa, marka rename aad doorato magaca meesha ku qoran waad tiraysaa erase the text, qoraalka waad tiraysaa oo magaca meesha ku qoran. Kadibna again right click in the rename box, markii magaca aad ka tirto isla meeshaas right click ku dul leedahay, markaa right click leedahay. Kadib wuxuu ku leeyahay waxaad doonaysaa insert unicode control character, meesha ku qorantaa doonaysaa insert unicode control character aad doonaysaa. Kadib waxaa kasi doonaysaa ku dhahay nadis, meesha ku qorantaa national dictis james distributionist nadis aad doonaysaa. Wuxuu ku dhahay folder raad kale ku dul leh rinam dheh magaca ka tir isla meesha raad kale aa ku dul leedaha mar kaleeto. Kadib waxaad doonaysaa insert unicode control character, kadibna waxaad doonaysaa oo ku dhahay nadis markaa ku dul dhufato. Kadib wuxuu kuleeyahay a folder with no name will be created, folder magaca la-aana ku abuuri doono markaas haddii stepka aa marto. Okay, folderka aan dooranaa waxaan leeyahay right click, kadib waxaan leeyahay rename, kadib magacana ka tiraa isla meeshaana waxaan leeyahay haddan right click, kadib waxaan ka dooran doonaa insert unicode control character, insert unicode control character waad u tegaysaa. Kadibna inta waxaa ka dooranaysaa nadis meel ay ku qoran tahay, nadis waa kanaa nadis
national digital service meeshaan aad doonaysa markaas. Okay, kadibna waa ku dulufanaysaa, kadib waxaa leedahay enter. Hadda marka waxaa ii abuurmay folder magaca laanaa ii abuur marka mar kale aan ku soo celiyo. Ugu horeen folder ka dooro raad kale ku dul dheh, magaca ka bedel rename ku duldhufo. Okay, isla meeshaan haddana markaa qoraalka aad tirta kadib isla meeshaan raad kale ku dul leedaa mar kaleeto. Kadib waxaad doonaysaa insert unicode control character aad doonaysaa, kadibna waxaa leedahay nadis. Kuwa laftigooda badankooda way shaqeynayaan, waa ayaga laftigooda magaca la'aan waa u wareegi kartaa, nadis oo kaliya ma aha. Kuwa laftigooda way shaqeynayaan, haddii aan doorto laftigooda magaca la'aan folderka waa inuu qoraa ayagana. Kuwa qaar waa laga yaabaa, laakiin badankooda waa samayn karaa oo folderka magaca la'aan waa u wareegi karaa ayagana. Okay, nadis aan doorana, markii nadis aan doorto kadib waxaan leeyahay enter. Enter hadaan dhaho folder waxaa isoo bixi doona magaca la'aan ah. Mar saddexaad aan ku celiyo. Okay, okay, folder kala abuuraa waxaan leeyahay control shift n new folder. New folder kan magacaan ka bedelaa, waxaan leeyahay right click, kadib waxaan leeyahay rename, kadib qoraalka titir isla meesha right click ku dul leedahay, insert unicode control character dooro, kadibna waxaa kasi doonaysaa allahay nadis aa ka doonaysaa markaas. Nadis ku dul dhufo, kadibna waxaa leedahay enter. Okay, mar kale aan ku celiyo anigo kuwa kale barobeynaya markaan. Okay, enter aan leeyahay, kadib waxaan leeyahay right click, kadib waxaan leeyahay rename, kadib qoraalkan ka titir isla meeshii waxaan ku dul leeyahay right click, kadib waxaan imaanaa insert unicode control character, kadib l r m kana iska imaana ama r l m kana iska imaana waa dooranaa. Okay, markaan doorto waxaan leeyahay enter, asliftigiisa magaca la'aan waa u wareegi karaa. Okay, okay, marka folderka waa kasaa magaca la'aan waay. Okay, sidoo kaleeto aan imaada kutiga aan soo laabto, wuxuu leeyahay waxaa ogaanaysaa allahay, it does not work twice in the same place, try another way. It doesn't work twice at the same place. Hal meel kugu shaqeynayso inaad loo mar aada waddadan u isticmaasho. Waddadan hadda aan soo qaadanay, hal meel haddii aad dhahdo folder hadda magaca la'aan ka dhigay, mid kaleetaa magaca la'aan ka dhigaa anigoo isticmaalaya waddadan haddaan dhahdo, oo wixii hal meel ay yihiin, hal meel ay ku yaalaan, makaa yeelaay. Halkaan waddo anaga soo marnay, hal meel makaa yeelaay. Marka waa inaad dhowr wada raadisaa markaas. Hadda hal wada aan magaca la'aan meesha u dhigno, waddo keento inaa aadaa isla waddadii haddii folder aan magaca la'aan uga dhiga haddaan dhaho ma iskeenayso. Marka waxa ku leeyahay, it does work twice at the same place. Hal meel inaa isla halkii waddo aan magaca la'aan uga wada dhigo labo folder ama saddex folder macquul baa, ma iskeenayso. Try anaa waday waddo kaleeto isku day. Marka qabkaas inaa ogaano muhiim waaye. Oo waddada hadda aniga aan soo bannay, haddii folder magaca la'aan uga dhigo isla meeshii folder keetaa magaca la'aan ka dhiga aniga waddadan isticmaala haddaan dhaho, kombuyuutarku uga diidaa. Sidaa darteeda hal waddo markaan sameeyo waa inaan waddo kale sameeyaa. Isla meesha aniga raad ka dhahay meeshii nadis aan ka doorinahay, haddii waxyaabaha kale meesha yaala haddaan ka doorto xataa waddooyin keeta waay. Haddii uu kaa diida welina waddooyinkaas socda hadda aan sameyn doonaa aadana aad isticmaali kartaa adigoo markaad isticmaalayo inaa markaas folderkii ka dhigta magaca la'aan adigoo sameynaya. Okay, waddadan waa fahmay aan filaa. Waddada labaad waxaan isticmaali doonaa char map, character map aan isticmaali doonaa waddadan. Marka u horeyn character map waa furaysaa, kadib waxaa leedahay enter, kadibna meeshaas waxaa ka raadinaysaa allahay calaamado aa ka raadinaysaa. Scroll down until you see a blank samples as follows. Character mapka markaa furto, calaamadaha meesha kusoo baxaya waxaa ka raadinaysaa allahay blank sample, calaamad ibir ah god waxba aan oolina raadinaysaa. Okay, kadibna blank sample kaasa soo doonaa adoo kaliya siinaa, kadibna waa isku kubaysanaa, kadibna folderkii aan doorana rinema dhaha folderkii, kadibna markaa rinema aa dhaho magacii meesha uu qorana aa ka tiro meesha hadda oo raad kale kudilahay oo nadisi aa ka doorinaay waxaan isticmaalaa marka bestian leeyahay marka oo kiya bes kuleeyahay. Okay,
اوكي وهرين وحال هني هذا وحال اسمالنا وضل لبات وحال اسمال لسا كاركتر ما وهرين وحال وضل هاي كاركتر ما فريسا كدبنا سابلسكا كود حجرة كاركتر ما بكا ويفر بذيهين سابلسكا وحاكود حجرة سابلس إبر أحاكود حجرة قدد وحاكود حجرة إبر قدد كس إبر كأه لفتوه دواء سامبل و إبر أهواء إبر كاس واقع ذكرتها إبر كاسا ما كدور نيسا إبر كاسا لوامر كدول فريسا سيد هذا عمل مركي دكومنتيكا أو بانت أنا على بد أجلسه إبر كاسا لوامر كريك دول سينسا كده بحال ذا كوبي كده فودر كيا فودر كي مجا عيسيا كتريسا بس يا كل هذا مرك إبر كاس مكا دورت بس أكون هذا كده فودر كاس مكون غضونا مجا على أنا كون غضونا و سامبل أو إبرة مجا عود يسا مكا مجا على أنا كون مكاس قام كاس مكا تا أنا قلت شارت الماب استعمالنا مكاس أوكي سمكاس بك بس تعلمه فولدر والبرنامج اللي تعود نيم فولدر مكاس مع الآن هنرد المكاس وماش كاس ميس بدونه أوكي وضيل لبعض أبرات كين واسك فوض هاي وحن قرا شاركت مع قرا وهذا سير جان لي هاي كدب كدب أخذ الفنا كدب إن إتو حكر أنا سامبل إبرة كر أنا قد كعول قد كعول إبر واي هدي له على أوي سامبل إبرة هو صار صار نسا إلى أكيش إلى أكيش قد إبرة هذا أنا يكون نويا له أوكي أوكي أنت قلت كان وقلت ود إبرة هواي قلت كإبرة قلت كان سامبل واي كان سامبل واي سامبل أو إبرة هوا معنا مركا على مدى إبرة أكو بيسامك إسبيس دي عنده إيوه يلاي على مدى أكو إبرة أنا أكو بيسنا حاجة مركا أن بيس تقولها مركا أنت زوك لي ومركا مركا إبرة أكو بيسنا إسا أديكو مكاس الله مركا لكسينا يو أوكي هذا مركا لو مركا لكسينا لو مركا لو مركا لكسي وحال لي هاي كوبي مركا كوبي أنه وحانا مارا فودر كي وحانا كدول لي هاي رايت كليك وحانا دورو دونا رينيم أما افتوله كدب ومارا كترا كدب حان لي هاي بستي رايت كليك عن لي هاي كدب حان لي بستي هذا مركا بس مكار وحان لي هاي انتر وكسا مكار تكلم على الآن واي كنا مكار على الآن مركا فودك تدهد أنا أبور أسكنا ما قال أنا كذي كنا أسكنا قبل كسوان أوكي حسبنا أوكيليا أنا ما هذا سبت بطن كذي من أنا شاركت المبكي أنا دورتو كذي من أنا أنا هذه سامبل إبرة الله مراكل سينسا وحلا كوبي كوبي هذا لما كبسوا مكاس كذي بقى ما فودك افتو أن ليها مرات كرفنا ما ليها كذي منه وكتر قرارك استمشي أنا جوجو حلا ليها كنت في أم وحلا هرات كربستي كدبنا سامر كيبرك هاي أنت ما تكذب عليها إنتر أوكي وأجدها هاي تان وأجدي إن أنت ما كان فيرنو أنت فاضي كم كده تبغى على أنا أكلي جاي ودقونها ودقوا هرات كليك إن نابس عن دورتي إن كنا سامر إبر هنسميه مركا إطلع هلك هودو أنت ما على أنا وبدري كل وأنا ودو يكل عن رديا هل ودا أروق اسمع لاي هل مل معقول ما أنا مكان ما قال أنا وديكو مك هل وضد اسمي وضد كلته وأنا هذا وفضلك ما قال أنا وديكو وضد كدول مكسو قادنا ساعة رضى لوا أسكو قاتم وأسكو قارم مكس إلا وضد لوا وضد وكل دول وكل مري قام كعملوا كودي ذا مكان أوكي نو إسكده أوكي كون نبلها ما قاعد أسكو قراء ألف تقول ذا أوكي أبى سوي إسكديها أوكي إن حفلة أنا فاتيتاس ودوي كيتارو هري إن أنا هو اسمعنا باي كيبورد وضد السدحات إن أنت كم كوي اسمه إلى قراك أنا دورت إن فاضل كرهت كلام دول هذا هني بعد هذا عرفتوا إلى هذا كتب إلى مجا عم قراك مش قول إن كترتوا وكوي اسمنا أنت هلا ما كم هي من وقع شوط كتك إنا في إنا دفعنا وكل يا بريس إن هولدي وحرح إلى أنا قوتا ألتي مركا كي قالوا يقانو ألتي قبل ساعة كدبنا أديكو ألتي هايو وحاقوري ساعة نمبر داس السعودو إبر بغوي لحدا سقال أوكي سقال كان ميقى سقال أدواي وسقال سقال أدواي كو لابو سدح أفرشان لح تضبو سدي سقال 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 أدواي قوري ساعة يو أبا حاقوري ساعة لابا شنشن إبر بغوي لحدا الإسمال أما سقال سقال كان إسمال أبا لابا شنشن إسمال سدح هذا وضو رنم الفولدر مقال أنا وكو أبر كتا لكن وهر وأنا هذا ألتي مركا برات كذا أنا أرنو مهم مركا وإبر بقول لحدا سجال سجالات يو الله شن شن استحاس وضو
awadigena okay en arga baradkada marka okay salaahan waxa baahan fooldka ina magacaalana ka dhigo oo haran f2 aan leeyahay wadda waa weey sameeyaa kadibna qoraalka aan tira mid qoraalka aan tira waxaan qabanaa alt aan qabanaa anigoo alt hayo waxaan qoraa eber boqol iyo lixdan kadib waxaan leeyahay enter wuu iga diiday okay n okay dhibala intaan ka dhex sameynaa okay waa tiraa kadib waxaan qori doonaa waxaan qabanaa alti anoo altahay waxaan qoraa eber boqol iyo lixdan kadib waxaan leeyahay enter waa la ii abuuray okay marka wadada ugu horeedo okay aan sameyna baradkada ka waxaan leeyahay f2 waa tiraa kadib waxaan qabanaa alti anigoo altahay waxaan leeyahay 0 1 6 0 kadib waxaan leeyahay enter marka foolda magacaalaan ah saasaan ku abuuro marka okay okay marka foolda kale abuura magacaalaan saa u dhigo waxaa leeyahay control shift n aan leeyahay in isdiidaan laga yaabaa foolda kale waa dooranaa kadibna waxaan leeyahay f2 magacaanaan tiraa wadada kooda waxaa dhahnay alti qabo waa 0 1 6 0 eber boqol iyo lixdan kadib waxaa leedahay enter wadada kuwaad waaye okay wadada labaad aan sameeya marka wadada labaad magacaa tiraysaa kadib waxaa qabanaysaa alti alti waa la wada siman yahay kadib waxaa qoraysaa 2 5 5 kadib waxaa leedahay enter mar kale aan ku celiyo waxaa leedahay f2 dheh abarnee magac ka tir kadib waxaa qabanaysaa alti kadib waxaa qoraysaa 2 5 5 kadib waxaa leedahay enter mar kale aan ku celiyo okay waxaan taabanaa f2 magacaan tira waxaan qabanaa alti waxaan qoraa 200 contribution 255 kadib waxaan leeyahay enter qaabkan waa samayn karaa waa wadadii labaad okay wadadii saddexaad aan sameynaa ayadana okay wadadii saddexaad ugu horeyn waa tiraysaa kadib waxaa qoraysaa 99aad waxaa la jeedaa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 sagaalkaas oo min sagaalaa qoraysaa marka waxaan qabanaa alti waxaan qoraa 99 qora marka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kadib waxaan leeyahay enter dabad la fahmay mar kale aan sameeya marka okay waxaa leedahay f2 magaca ka tir kadibna waxaa qabanaysaa allay alti adigoo alti hayo waa qoraysaa markaas waxaa leedahay 9 9 2 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9 okay kadib waxaa leedahay enter oo la jeedo 99aad okay mar kale aan kusoo celiyo alti qabo okay f2 dheh magaca ka tir waxaan leeyahay alti kadib waxaan leeyahay 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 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
waxaan qabanaa alt kadib waxaan qoraa sagaal sagaalaad nine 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 waa sagaal sagaalaad kadib waxaa leedahay inter waa iyo bisoo markaas marka ashkeen hamar aan ku soo laabana marka ashka waa gabagabeene intaasaa ugu dambeyso
waxaan filaa inaad fahanteen waxaa loo yaqaana character map iyo qaabka loo bedelo qaabka folderka magaca loogu bedelo magaca la-aana looga dhigo. Cashkana waa cashir aada muhiim u ah waaye, folderkana magaca la-aan in laga dhigo xoogay muhiim uma aha isla magaca qofka inuu wax ku qortaa u fiican. Haddaad magaca la-aan aad ka dhigto, hadhuna folderkii aa weyso, hadhuu folderka markaa u baahanta inaad raadiso wax aad ku raadiso meesha aad ku qorto maba jiraanba. Sidaa daraaddeeda folderka waxaa muhiima inaad magac iskaga qorto, laakiin haddaad u baahanta magaca la-aan inaad ka dhigto waa ka dhigi kartaa, laakiin waxaa muhiim ah inaad magac ama wax adiga aad ku ogaanaysa inaad ku qortaa muhiim. Marka okay, marka waxaan filaa inaad fahanteen. Cashirkeena maanta intuu inoogu jira waa inuu cashir socda haddii aad leedmo insha allah.